saylka xiga su'aasha 20aad guud ahaan ahna mid saddexaad qaybtan wuxuuna weydiinaya wuxuu waqtiga ugu fiican salaatu duhada waana imisa rakaco waqtiga ugu fiicani waa qorraxdu bannaanka markay xoogay u soo baxdo dhulka iyo ciiddana kululaata way nabiga nacay sam xadiidkiisi waa kiiha salaatu lawaabiina xiina tarmidu lfisaal salaatu lawaabiin xiina tarmidu lfisaal salaada dadka alle u noqodka badan waa war markay nirgaha ay ku cagahooda ku kululaadaan ama ku caga gubyoodaan dhulka ay marayaan dabcan nirgaha iyo geela ilmaha yaryarkii cagtiisu ma adkaanin dhulkoo soo kululaada markay ku istaagto way kululaanaysa maana ciiddi dhulkaa kululaatay baa laga hadlayaa waa waqtiga ugu fiican su-aashuma qaybta hore qaybta labaad ragcaduhu waa imisa laba ugu yar sideedna waa ugu badan yihiin sideedna nabigu yowma fatxi makuu xilliga duxada tukaday xadiidkii umahaani laba ragcadoodna saxaabada abu hureeriya waa kii u dardaarmay yidhi qofka ee ha ka tegin war ragcatay duxa markuu fadligooda ka hadlayana waa kii lahaa 360 xubnood waagii beryaba mid walba sadaqaa laga raba adkaar iyo sadaqaad kale markuu sheegay wuxuu yidhi intaasoo dhan waxaa kaga filan laba ragcadood oo waqtu duxa uu rukuucayo